Madame, perché tal che lui è dal dall'era sine chilia o dipka dal cubo bene carana ai tahai aqon buk fer kanina u siso dowe aqon ti ya dal yara li waha muqata reja adu wey no dal kanu muqata waha diri gilina in are dowlin su ababrin buk fer kanina hadii rigelina inaan doonaro ee dal shisheeye lacag laga raadin hadii rigelina inay dhalinyaro soomaaliyeed intay isxil qaameen isu keeneen kumanaan qof oo soomaaliyeed iyo dad aan soomaali ahayn oo ay ka wada dhexayso hal wax ay wada ogol yihiin muhiimadda ay leedahay aqoonta muhiimaddu ay leedahay aqoonta sidaas daraaddeed waxaan aniga iyo madaxda qaranka inteena kalaba idinku dhiirigelinayaa inay tallaabadani tahay tallaabo wax ku ool tallaabo wax ka taraysa dowladnimada tallaabo wax ka taraysa dadnimada inaad noo qortaan buugag badan oo noo sheegtaa sida ay tahay dalkan inuu dib ku wasaaro inaad noo qortaan buugag badan oo ay tahay sida dalkan dib heshiisii looga samayn lahaa